kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo lagu soo furtay dhuusamareeb isla markaasina garab u soo doontay abtiyaashiis xawaadle ayaa iminka doonaya in ceebtiisa loo qariyo beesha xawaadle iyo murusade oo ku shiraya magaalada maxaas dagaal xooggan oo saaka ka qarxay deegaan lagu magacaabo daarunimca halkaasi oo foolkafool dagaal ahay saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheikh maxamuud ayaa markii ugu horraysay shalay tuuto xirtay islamarkaasina ka degay deegaanka maxaas ee gobolka hiiraan abtiyaashiis ayuuna kaalmo iyo garab weydiistay kadib markii afar wiig uu ku sugnaa dhuusamareeb hubkii qaranka iyo lacago aad u fara badan ayaa halkaasi kaga khasaartay wax guulo ah oo la taaban karan ma uusan soo gaarin wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan xasan sheekh maxamuud iyo siyaasiyiinta in uu ku yidhi abtiyaalow io ceeb kariya hal gankaani ama khawaariijta waa inaad ka xurhaysaan deegaanadii lagu fishilmay ilaa ceelbuur waa inaad dib u qabataan beesha xawaadle uu horkacayo cali jayti cismaan ayaa qabta tobasho aad u xooggan dhanka madaxweyne xasan sheikh maxamuud haddaba beesha habargidiriye abgaal ayaa madaxweynaha ummadda soomaaliyeed xasan sheikh maxamuud afar wiig ku haysay islamarkaasina ceeb weyn u soo hoyday xasan sheikh ayaa iminka la rajaynayaa inuu maalmahani ku sugnaado magaalada maxaas oo ah halkii laga aas-aasay macawiisleyda xawaadle islamarkaasina hiiraan oo idil xuraysay ilaa aadan yobaal wax ka soo xoreeyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa iminka taagan hadda ayay bilaabanaysaa xuraynta dalka iyo al-shabaab in laga saaro deegaanada galgaduud shabeellooyinka ilaa dhankaasi jubbooyinka in loo jeysto beesha xawaadle ayaa shuruudo adag ku xirtay madaxweyne xasansheikh hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in xasan sheikh uu yidhi tabashada u kaadiya ee ceebta ii qariya abtiyaalow adinka ayaa geesiyaal ah ummadda soomaaliyeedna baray sida loo xureeyo ururka al-shabaab isku soo wada duubo afar wiig oo ku sugnaa dhuusamareeb xasan sheikh maxamuud habargidiriya abgaal waa uu ka soo hayaamay iminka beesha xawaadle oo ah beesha ugu tunka weyn la dagaalanka al-shabaab يا مرصدة أو هل كسوغان كسوغن حلبان <سؤال> جعفر يا إيه سياسيين مرصدة هيا هالكاسي كسوغان كسوغن وحا أين دونيان إن أي مركل هل كاسي كهيامان علبورن أي دبو قبطان لنا عكلا ورركا لدوان ايا كسو بحايا خسارة كرد الشيد داقال مانتا كرد عيد ديگان كدارو نمعة وحوستاقا ديگ مدر رون اي قبل كشبه لدى دحي كاس وو دحي يدو لدى ايا ارركا الشباب داقال كان ايا كدب مركيا يحبنها الشباب ويرر علوسكو سوقا دين فريسما هل كاسي كليهين عيدة مدى الدولة دا يكو معاويس ليدا وحانا كدب سداسي كو قرحي دقال فول كفول اهي او دحي يلا بدا دينا الو ديگان كاهي او ورباهين تا او ان دقال كا اهامد حوغن لسكو اديك سيدا هوبكا نوع يدي سكال دوان اسلام مركاسينا او جيرو قصار حوغن سيدو كلا وحا ديگان كاسي لغا مقل يجوك تا قرحي حوغن ويال شبابو اديك سدين وير علوس او اي قادين ديگان كدارو maalin hore ayay ahayd markii ay isku soo sawireen cali guud laabu xuseen iyo taliyaha xoogga dalka maantana waa la weeraray shabaab ayaa culeys xooggan saartay waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in halkaasi ay ku badnaayeen macawiislayda deegaanka iyo xoogaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan manajera wax hadal ahay oo ka soo baxay dhinacyada saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee ku aadan dagaalkaasi saaka waaberigii saacado badan foolka fool laisku dagaalamayey الشباب ايانا حوق صوت سارتي ان اي دارو نمعة ديبو قبصتو هسا اها تدد كا ديگان كا اياكا دفاعي ورر كا اين تبندونا فضلا نلجوك شير او بيجك كا كسو بير دقايق استو اوغو هدادا حلقة خيبك نقن وحاد خيبك تهي ديباتة دا